السلام عليكم أصحابتي دقاري أشرفت لك سود وهذا شانل كيغا أميراس كوزين أصحابي وحاني وضع أفرير آدي آد ومع آدنا أفضل كفاية دي سواء وصبايات يرير وهيلي بدحذ لك قليي ما شاء الله آدي آد ومع آدنا أفضل لايك قريه سي شير قريه وهدو إذن عجب قليو آدي آد بادو ما يتسنتيهن كويدو روحانك بلاوينا قضارتي يهيلي بكي دحذ لك قليل لها ماشا وحانك وايستا و هيلب شيدن هيلب الجيلة أو شيدن واي إن وحا واجتبين هنا كودورة أما وكلب بحين هنا كبعد أيام وحا بيكل كذا لو صدر صنايع هيلب كان فريج كا أيام كسو بحيي مركا وقت يرو قاضن عيا انتو ككلف فقاي لكن إما إن شاء الله ويرد ولا أصحاب تيدا حارة إنه هالمر بروك بعد أيام تشبيو ساسوغا هذا واوتشي دين هذا واصول عبتي وحيرو عسبانك صوت داري وانجي جيبي واسكو داري لكن ولي وتتاغين يهي ولي نواسي جيبين ايا عسبادو حانو داري انتو قوين يا عسباداني قدرا واي وقبسانا لدن هادو دي لحظو كالا يا لكن مركو كالا دا عسبو قدرتي تهدو دي مقابان ايا بابريكا هانكو صوت داري بربرون يشيدون واي بابريكا دا sidoo kale toonta shiidan ayaan ku soo daray oo wax yar ah qaadad afkeedo hore isticmaalay wax yar oo curry powder wax yar oo huruud aadan ku soo darsaday wakaasa sidoo kale wax yar oo xawaaji ayaan gadaal ugu soo darsan doonaa iyo maraq digaag waakana maraq digaag asaga jab waaw maadaama cusbo ku daray maraq digaag wax yar waaye kaaga badanin intaan ayaan isku qasayna hadana ama isku gudgudineyna kabacdi ayaan waxaabay kala gadaal ugu soo darsanaya ما شاء الله سان حتى سنبوسكو وصمي سنكرتا واسكفوضو داي ما شاء الله ماركا كفايديستا أصحاب تقول حدا بضان حاوة يا ريرا سوقلي إن شاء الله حاليقا فايديستو كله ويدن عاوين آيان ويدن عاوين آيان كفايديستا انتو حاقصو شوي بصل بصل شاوي حيد أفر حبو وووين sidoo kale waxaan ku soo darsanayaa barbaroniyal kala nooca waa cagaar jaale iyo gaduud saddexdaas nooc ayaan ku soo darsaday hadii aad haysanin barbaroniyasha karooto ayaad soo xoqaysa ayaad ku darsanaysa masha Allah islaameeshi waaye hadda si fiican u gudgudinaya daboolka dab ku siinaya adi waxaa ka maqnaanaya ilaa 5 daqiiqo dabka u gaabinaya markay si fiican isku huraan kulay si fiican u qalaysmay wax biyo ah ma dhalaay hilibka ay ka baqin waakasa 5 daqiiqo kadib saas ayuu noqday ma sha Allah nadiif yani hoos clean way wax dhiiqa ma ahan marka ma sha Allah waa asxaabey diyaar way meeshan waan ka baxayna hadda waxaan aadayna qaybti sabaayada waxaan filaa inaad ka heli doontaan qaybta aad bay u fududeed masha Allah inta waxaan ku haystaa sabaayad horan u soo qasay asxaabteyda waxaan ku dardar hoos ku soo qoray ma badno waa bur 2 koob ah cusbo yar sokor 2 qaado iyo wax yar oo saliid ah 2 qaado oo saliid ah intaas waa burka dhan waxaan ku soo daray iyo waxaan ku qasay biyo qandac hal koob oo warm water wa biyo qandac ah okay marka asxaabteeda wuxuu dawlnaa 15 daqiiqo hadda soo laaftay marka masha Allah fiican sawaad ina dabooshid marka qasti hore ha ka duwin ama hore ha ka fidfidinin waxaan rabaa ina yar dabooshid burki wixii dhan saddex galaan ka bacda dana gacanta marisido oo xashtid masha Allah hadduu qurux bay kugu soo baxaysa ya kaal iskaarak fidiska xataa kuma dhibeyso insha Allah marka asxaabey qoraal yar waxaan filaa inaad arkaysaan meesha ku soo qorqoray sabaayada dhan marka fidisid hal mar saliid marinaysa muhiim waaye markii la kugu saliid waa la marinaa waa inta la kugu saliid la mariyaa sooma marka hadda anaga xabadaan ayaa dhana fidinay waxaan rabaa inaan sidii pizza u jarjaro insha Allah ila socda
hadda hilibkiya dhaxda ka soo gelgelinaya asaga dhan hilibkiya dhaxda ka soo gelinaysa ka bacdi asxaabta waxaa ku kuusanaya sida sabaayad camal unbaa ka dhigaya insha allah ila socda idin leeyahay. waakaas asxaabta saana kuuskuusay kulli hadda waa fidfidinayaa asxaabta qaaliga ah ila socdahe markaa fidinaysidna aada ha u riixin tartiib haddaa xoog u riixid hilibkii dhan baa soo baxaayo marka saas marmno. birtaas rabaa inaan ku dubo wax saliid ana ma marinin hadda waa soo saartay wakaasa saddex saddexa u dubaaya maadaama iska yaryar yahay waa ujeediin dabka ku dubaayane kudur waa dheereeyey saa ujeediinbu laakiin hadda waa u gaabinayaa kusu igagu gubaya haddii aan dheereeyo marka asxaabteedu waxaan rabaa inuu dab dhexdhexaad ku karo uuna ii gaduuto insha allah ila socda saliidaan korkooga soo shubay maadaama ay tahay sabaayad waa inaad gaduudisaa sooma marka saliidaa kor kuugu soo daadshay hadda waan gadinayaa oo gaduudinaynaa qeybtan. Dubista aada bay u fududahay maasha allah. Hadda waa gadgadinayaa qeybta hoose insha allah asxaabteyda aada bay u fududahay saan idin sheegay markii la dubaayo muhiimadda waxeed waxaan ku daray ya hadhow maasha allah aniga idinka hubo marmarka qaar sambuuska xataa waa nece kana kaaga fiicnaanayo xaraf macaan kaal iska arag waa insha allah soo tijaabiya idin leeyahay ya wakaas qeybtaana saliidaa mari waxaan rabaa inaan gadiyo waa kana asxaabey dabka u dheeraa saa hore in kuugu sheegayba hadda laakiin waa u gaabi insha allah qeybta labaad saa'id kama dhigi doono hadda zaa'id u gudutay inuu gubto ku dhawaado ma jeedino balse dhib mala insha allah. Step 2 waa ka taxadareynaa hadda qeybta waa ka dejiyay asxaabey qeybtii labaad baan soo saaranayaa saliid ma marinin only waa ku titirayaa leh geesahay marta saliidii marka saas darteeda saas buraashku u marinayay hadda waan gadinayaa ani horey saliid ogama shubi markaa soo saaro hoosaan ka yar guduudiya haddana waan gadiyaa kabacdi ayaan saliidda korka uga soo daadshaa waa kasa maasha allah. Hadda saliidaan korka uga soo daadinayaa kabacdi waa guduudinayaa marka asxaabey waa iska fududahay waa wax yaroo iska sahlan insha allah kasoo tuurta idin leeyahay isla galabtaba waqti waad haysataan oo ku daawataan like waqti fiicana idin soo geliyo videoga insha allah markaa daawataanbu insha allah diyaarsada alaabtan way fududa wallaahi dhadhankeedana lagama sheekeyn karo way macdahay marka insha allah kasoo tuuraan ku leeyahay afur ka dhigo waa kasa saa hore kuugu sheegayba dabka qeybta labaad waa yareynayaa like dabkii hore waa kasoo guuray kii labaadan saartay oo mediumka ahaa
marka waxaan rabaa inaan si fiican u guduudiyo insha allah ila socda asxaabta quruxda badan. maasha allah tabaarakallah asxaabteyda sidan quruxda badan ayay noogu soo baxday sabaayadii. Kaaliska arag caraf quruux waxaa rabta ayaa ku cuni kartaa, uma baahnaba inaa wax badan ku cuntid, waayo way dhammaystiran tahay. Only waxay rabtaa waxyar busbaas ah inaa ku cuntid. Maasha allah carafta sambuus waa nacaysa insha allah. Kasoo tuuran ku leeyahay sabaayadan quruxda badan yaryar oo maasha allah dhadhankeeda lagama sheekeyn karo insha allah. Videoga hadduu kusoo gaaro likta iyo sheerkaba ha ka baqiilina. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, sida wanaagsan ay igu xiran tihiin. Ilaah ajri xasanaadan ka siiyo walaalahayga quruxda badan. Insha allah waxaa rabtiina inaa idiin soo geliyo commenti hoos aan ku arko, waa idiin soo gelinayaa biidnillah. Waxyaaba badanna way idiin soo socdaan. Stay tuned. Haday tahay cabitaan, haday tahay macmacaan, haday tahay cuntooyin kala duwan, maasha allah waan dadaalayaa adinkana he laygta dhiirigelinta yaalinka waynin laygta dhiirigelino ah insha allah. Asxaabey wakaasaahe inta video isku kulmeen, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.